وحي أتو برين وناك قلب يدودنا وحي جعلين خيرك وحاني لمديهن دابك برشادة تحديدنا وحي كليهن سامين وين أو بلارن أن أرنكرو تاريخ وارتا أي مدينين ناغو فلان مرتدينا ما أنت وحوي ميت كميدا ما مولياشا سكولة دا لكن واحد داي وحاني سكو فلانين موسكارا دكوليشيا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته إلى هذه الدنيا ما شاء الله الحمد لله السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته halka si fariiso intan gudaha ka soo noqonayo ilaayo gudayo ogaysiis dhammaan baardayda waxa la ogeysiinayaa inay iska soo xaadiriyaan barxadda iskuulka san horo sheegney inaan ugu mahadnaqno meeshaas Haaji Maxamed waa macalin holkara oo hawshiisa ka soo baxa dhammaan ardaydoodana ay jecel yihiin gelinka hore shaqadiisa macalinimo ayuu gutaa gelinka dambana wuxuu caawiyaa dadka danyarta ah oo uu waxbara isagoo daneynaya inay waxbartaan oo waliba uu caawinayo jecelna u qaba isagoon abaalmarin ka doonayn ilaahay dartii wax ugu qabanaya dhammaantoodna waxay u haystaan waalidkood oo kale jacaylku uu qabo iyo daryeelka uu siinayaba dabcan mudane maxamed wuxuu ahaa aabe iyo qof ubad ka tarbiyeeya isagoo markasta wajigiisa ka muuqato farxad iyo naxariis waa nin aad iyo aad u wanaagsan wanaagsan dadkana u gargaara adiga hataad aragto dhul cadeyntiisa ayaa ku sheegaysa wax waliba indhihiisa oo keliya ayaa ku filan inuu muujiyo shakhsiyaddiisa aan aabahayga wuxuu dhintay anigoo 6 sano jir ah weligay ma dareemin inaan aabo lahayn maxaa yeelay isaga ayaa mar waliba ila jira isagu waa aabahayga adeer waa qof wanaagsan aan maxaa yeelay ilaahay uma siinin wax caruur ah sidaas ayuu noola dhaqmayaa caruurta xaafadda waxa uu la dhaqmayaa sidii caruurtiisa oo kale adeer waxa uu ka walwalaa mustaqbalkooda waxa uuna ka soo qaadaa sidii caruurtiisa oo kale sidoo kale waxa uu u rajeeyaa dhammaan wixii wanaagsan oo qeyrka ku sugan ama qeyrka ku jirta waxa uu jecel yahay dadka fursada hore u dhaaftay inuu mar kale ka daba geeyo isagu waxa uu ahaa mid qaab fiican markasta wax noo bari jiray macnaha ardayga wuxuu wax u bari jiray sida ugu sahlan ee uu wax ku fahmayo qof walba oo wax ka soo dalbada amba wax ka doonaya wuxuu ku qaabili jiray waji furan oo naxariis leh ilaa haddada aynu joognay daadaysi weyn tahay wuxuu dadka weydiiyaa maxbaad u baahan tahay maxbaan kuu qabtaa maxaan kuu sameeyaa mudane maxamed runaantii daadaysi iminka waa weyn tahay waxaa la odhan karaa aniga wuxuu iga weyn 8 ilaa 5 meelaha ilaa iminka markuu arkay wuxuu weydiiyaa maxbaad iga baahan tahay heerkaas wanaagiis taagan yahay marka xalfada dhalashadayda hadiyad ayuu ii keen jiray waana jeclaa qof wanaagsan ayuu ahaa waxaan ka oran jiraa deeroo mahadsan tahay maxaan oran karayaa mudane maxamed ma garan karay wanaaggiisa waxaan ku matalo sababtoo ah waxaan kugu tilmaami karaa inaad shaqsi wanaagsan oo aada u darajo leh tahay wax kastoo wanaagana waad istaahishaa mudanahayga qaaliga waxaan kuu soo gudbinayaa mahadnaq ballaadhan
waxaad noo samaysay anagoo kaaga mahad celinayna. Waxaan ku rajaynayaa cimrigaaga inaad khayr ku dhameysato. Qalbigaygi ka soo gooday mahadnaqani, mudane maxamedow. Adeer, anigu waan ku jecelahay. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer naha ku siiyo. Ilaahay noo ka daayo in badan. Waana ku jecelahay anagu adeero. Ilaahay noo ka daayo noolow intay nala jirto. Adigu waxaad noola dhigan tahay aabe kalgacal badan oo wanaagsan, aad noo fiican. Adiga iyo walaalaha kale macallimiinta waxaad soo saarteen jiilal badan. Waanad ku mahadsan tihiin erey walba iyo xaraf kasta ood nabarteen waqtigii waxbarashada. Nolahanti kediskani wuxuu ahaa kediskii ugu fiicnaa nolosheyda intaan noolaa, kediskii ugu wanaagsanaa, uguna waanaa. Maantaan arkay aad ayaan ugu faraxsanahay weliba si weyn u aada munaasabaddan aad maanta ii samayseen. Waxaanan dareemay dhammaantiin bayna tihiin awlaaddaydii, oo dhammaantiin baad ixtiraamaysaan oo qiimeyn weynna ii haysaan. Waxaan kaloo maanta aan u mahad celinaya dowladdeenan wanaagsan. Tusaale noo tahay adeero. Mudane maxamed, adigu waad istaheshaa. Mudane maxamed cabdalla saciid, waad istaheshaa. Xaaji maxamed, adigu waad istaheshaa. Kani waa barnaamij aad u xiiso badan oo inoo sheegaya dadka wanaagsan ee dalkooga iyo dadkoogaba wanaagga u sameeya in ay mudan yihiin abaalmarin weyn. Qofka markuu dhinto inaan xusno oo taalo aan u sameyno, iyadoo laynaga rabi qofku intuu adduunyada joogo inaan xusno wanaaggiisa, balse laakiin nasiib xumo. Qofka ceebihiisa iyo daldaloladiisa ayuunbayn inagu ka shaqaynaa had iyo habeen, maalintu dhintana ammaan ayaan dabada u qabannaa. Taasina waa jaahilnimo iyo qurun maskaxdeenna ku aroorsan. Alle waxaan ka barayaa inuu naga dhigo kuwa dadkooda wanaagga sameeya. Adduunka intay nool yihiin ugu mahadnaqaa, abaalmarin weynna u sameeyaa.